يوسف محمود قولي دو مالينتي شرعي هايد مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي ومقع عباي سفيركا سومالي لان دل كيتوبيا او رئيسي قارسيني يي تلفيشن كيستار ايا ومهد عليي مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي وعنا وشيغي ان ايتوبيا ايتهاي مرين كوغو فضود اي لو مري كرو اعتراف وحاوي سومالي لان كيشو بيش عالم كا سفيركا ومورها سيكا عدلينا وحا وشيغي ان رنتي حلكاس ان مدحوينها وغم حد نقيا ان وانا سو دوينيا ان مركوران وانكا اقبالي ان runtiina in wa arin weyn oo garanaysa in lagu igmado meelo lagu yiraahdo dalkaaga u shaqee runtii arin yar maaha waanan in uga mahadnaqaya waxa kale oo mahadnaqaya in TV ga star iyo in dhamaan saxaafadda waxa kale oo mahadnaqaya dhamaan dadka isoo hambalyeeyay meel kasta oo dunida ka joogan iyo kuwa isoo hambalyeeyay doonaba oo runtii aan sidee u badnaayeen aan u wada jawaabi kari waayay halkan hawada aanu marinayaa aad iyo aad u mahadsan yihiin in runtii saxaafadda marar dhowr goor horan waan idin ku celcelinayay saxaafaddu adduunyada markaynu ka hadlayno waa tiirarka ugu waaweyn ee dal laga dhiso marka in saxaafadda Soomaaliland oo ku bogaadinaya sida in wanaagsan ay uga shaqeynayso in waxaan jecelahay inay qaybtooda iyaguna qaataan aad iyo aad baan u mahadsantahay dowladda wadanka Itoobiya waxay ka mid tahay saaxiibada dhow ee ay Soomaaliland leedahay hadda waxay Soomaaliland si xoog ah ay ugu heelan tahay in ictiraaf ay beesha caalamka ka hesho arrinta Itoobiya ay ictiraaf raadinteena qayb muhiim ah ka qaadan kartaa taas sidee baad u wajahaysaa runtii inaga muftaaxa in ictiraaf ama aan noqoto ama sida kale adduunkaba in halka albaabka aynu ka gelinay inoogu dhowi waa Itoobiya Itoobiyana haddana waa weyn baa isaga keen xidhan hadday noqonaysa nabadgelyada dhaqaalaha iyo siyaasadda labadaba saddexdaba marka runtii in Itoobiya maadaama uu ku yaallo ururkii weynaa in afrikaanka IGAD iyo dhammaan safaaradihii adduunyadao dhammi oo dal weynoo inshaar nahay ay tahay runtii dana weyn bay nagaga xidhan waxaanay ku xidhnaanaysaa sidaynu uga shaqaysano ee aynu gacmaha isu qabsanno dalahan siyaasadda aynu ka leenahay runtii marka dadaal badan bay u baahan tahay dadaalkaana aan waxaan rajaynayaa inaan dadaal badan aniga iyo saaxiibkayga kale isagana loo magacaabay ku-xigeenka inaanu dadaal weyn ka geli doono sidii aynu isugu xidhi lahayn Soomaaliland iyo Itoobiya iyo ictiraaf raadinteeda iyo maxaa la yiraahdaa wadamada kaleba inagoo usii marayna albaabka aynoo furana Itoobiya oon runtii aada usoo dhoweynaya sida wanaagsan ee xiriirka inaga dhexeeya uu wanaagsan yahay marka la eegayo xiriirka u dhexeeya Soomaaliland iyo dalka Itoobiya maxaad ka bedelaysaa si maxaad ku soo kordhinaysaa runtii halkaa uu imika taagan yahay xiriirkeennu aad buu wanaagsan yahay halkaa inaynu ka sii wadno weeyaanu faraska daawasha waxa loogu dhuftaa ka sii badiyo marka waxay la tahay waxay u baahan tahay inaynu inagu halkaynu u soconna waxa weeye inaynu dal buuxa noqonno inu ictiraaf helo taa inaynu xoog u riixino inu kala shaqayno inu safaaradaha jooga kala shaqayno ayuunbay noqonaysa inu aad u dhaqdhaqaajino siyaasadeenna ku wajahan ictiraaf raadinta iyo inaynu dalalka adduunyada caalamka ka mid noqonno runtiina waan ku rajo weynahay xukuumaddan joogtaana inay arrintu ku wajahanta waxaad ka garanaysaa sidaan uu safiirada madaxweynuhu u kala wada bedbedelay oo uu doonayay inuu dardar geliyo taa inagoo ka duuleyna madaxweynaha marka waa inaynu dardar gelinaa safiiradan cusub dhammaantood wakiiladan cusubi inay dardar geliyaan ictiraaf raadintii Soomaaliland oo aynu hore halkaa uga sii soconno insha allah waa xiriirka wasaaradda telefishinka madaxa banaan star tv hargeysa